السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta waxaan muuqaalkan kaga hadli doonaa halkee ayuu tegay Bilaal bin Rabaax geeridii Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam kadib. Bilaal bin Rabaax waxa uu ahaa saxaabi muslim ah oo qiimo badan siiba xilligii Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam oo uu ahaa muadinkii muslimiinta. Bilaal islaamka ka hor waxa uu ahaa adoon uu leeyahay mid ka mid ah mudanayaashii reer Quraysheed, balse markii dambe waa la xoreeyay oo Abubakar Sadiiq radiyallahu anhu ayaa furtay. haddaba Bilaal oo ahaa saxaabi aynan halkan taariikhdiisu iyo qiimihiisa midna ku soo koobi karin, xagee ayuu aaday geeridiisu bani Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam kadib. Bilaal geeridii Nabiga sallallahu alayhi wasallam ka gadaale waxa uu u tagay Abubakar Sadiiq Ilaahay ka raali noqdee oo isna ahaa saxaabi qiimo badan islaamka dhexdiisa. waxa uuna ku yidhi, amiirkii rasuulkow, waxaan maqlay Nabiga oo leh sallallahu alayhi wasallam, shaqo uu addoonku Ilaahay qabto waxa ugu fiican jihaadka Alle dartiisa ah. Abubakar waxa uu ku yidhi, maxaad rabtaa marka Bilaalow? Bilaal waxa uu ku yidhi, waxaan rabaa inaan u ambabaxo Ilaahay dartiisa ilaa aan ka dhinto. Abubakar waxa uu ku yidhi, oo yaa inoo aadaamaya Bilaalow? Bilaal oo indhihiisa ilmo ka buuxda ayaa ku yidhi, anigu cidna uma aadimayo rasuulka sallallahu alayhi wasallam kadib. Abubakar waxa uu ku yidhi, nala joog oo noo aadin Bilaalow. Bilaal waxa uu ku yidhi, haddii aad i xorayso adigu ima lahaanaysid, waxaana ahaanayaa sidaa doono. haddii aad Ilaahay dartiis ii xoraysay idaa, isagaa addoon u ahaye. Abubakar waxa uu ku yidhi, xaqiiq Alle dartiis ayaan kuu xoreeyey. intaa kadib Bilaal waxa uu u boqoolay dhulka Shaam, Suuriya, halkaas uu ka ahaa diyaar iyo mujaahidba. waxa uu naftiisa ku lahaa, maan ahaanin mid jooga Madiina dhimashadii rasuulka sallallahu alayhi wasallam kadib. haddii uu rabo inuu aadimo markuu uu soo gaaro, waxaan qirayaa inuu Maxamedna yahay rasuulkii Eebbe joogay oo waxa uu la jiray mujaahidiinta. sanado kadib Bilaal waxa uu riyo ku arkay Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam isaga oo ku leh, waa maxay joofadu Bilaalow, miyaanan ahayn inaad na soo booqato? intaan kadib Bilaal waxa uu noqday mid murugaysan. waxa uu u soo boqoolay dhinaca iyo magaaladii Madiina. waxa uu soo booqday qabrigii Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam, waana uu ku dul ooyey. sidoo kale waxa uu dul tegay xabaalihii Xasan iyo Xuseen. Bilaal sidaa markuu yeelay kadib waxa uu fuulay masaajidkii Nabiga sallallahu alayhi wasallam korkiisa, waxa uuna ku dhawaaqay Alla weyne, Alla weyne. intaas markii ay ka soo yeedhay magaaladii Madiina waa ay ruxantay, haddana waa ay sii ruxantay. markii uu ku dhawaaqay, waxaan qirayaa inuu Maxamed yahay rasuulkii Eebbe sallallahu alayhi wasallam. dumarkii ayaa ka soo baxay guryahoodii, manay noqon maalinta Madiina mid oohineed mooye. amiirkii muslimiinta Cumar bin Khadaab radiyallahu anhu mar uu booqday Shaam, dadkii waa ay baryeen si uu Bilaal ugu yeedho inuu u aadimo salaad qura. xilligii salaada markay gaadhay, Bilaal ayaa Cumar u yeedhay si uu salaada ugu aadimo. Bilaal muu diidin Cumar radiyallahu anhu, waana u eedaamay. saxaabadii garanayay Nabiga sallallahu alayhi wasallam waa ay ooyeen, oohin ayna weligood ooyin. Cumar ayaan ahaa kan ugu oohin daran. geeridii Bilaal markii ay soo dhoweyd, waxa ooyday xaaskiisa. waxa uu ku yidhi, ha ooyin, biri waxaynu la kulmaynaa kuwii uu Maxamed sallallahu alayhi wasallam jeclaa iyo asxaabtiisiiye.